halkani waa raadiya telefishinka City xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Maxamuud Daacad. Qodobada warka raadiya telefishinka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ra'iisul Wasaare Roble oo Muqdisho ku gudoonsiiyey kulan looga hadlayay arrimaha doorashada; Maxkamadda Ciidamada Qalabka 8 ee Jubaland oo dil ku riday eedaysanayaal loo haystay dil; taliyaha qaybta lixdanaad oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay; booliska gobolka Bari oo soo bandhigay qamri bilooyin ka hor ay soo qabteen; wasiir Xamse oo shaaciyay in guul laga gaaray arrimaha gargaarka; iyo wasiir koowaad ee dalka oo xarig ka jaray dhagaxqaadida waddooyinka qaar. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobada warka raadiyo telefishinka City. Haatan isagoo dhammaystiran. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta Muqdisho kulan ku dahfuray, kulankaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Cabdicasiis Heekal ayaa sii dheereynaya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay hab u sami socodka hanaanka doorashooyinka iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Ra'iisul Wasaaraha Roble ayaa soo bandhigay sida ay xukuumaddiisa uga go'an tahay fulinta qodobada ay ku heshiiyeen madaxda iyo kuwa maamul goboleeyada, wuxuuna sidoo kale shaaciyay in laamaha amniga u diyaar garoobeen sida ay u sugi lahaayeen amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Waxaanu maanta halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yeelanay kulan iyo shir uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Roble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee sihayaasha. Kulankaas aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, xafiiska ergeyga qaramada midoobay, safiirada kale, iyo guud ahaan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya. Kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xaajudno, ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood u dhegtaagayaan, una baahan tabaabushe iyo qorshe wax ku oola si looga mana dhaliyo inay dhacdo doorasho nabad ah oo ka dhacda dhammaan goobaha loo asteeyay doorashada ka dhacdo. Waxaa la isla meel dhigay in guul laga gaaray, sidii in guulihii la gaaray ilaa iyo hadda ay ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan, dowladda federaalka iyo dowladda xubinta ka ah, ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo fara badan ka bacdi isla soo dhaweeyeen, islana meel dhigeen hannaanka doorasho. Haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baarandegaynay maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga mataqaanaa tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashada u qabsoonto. Arrimaha la xidhiidha guddiyadii iyo aasaaskoodii maamulaya doorashooyinka heerarka kala duwan, kharashaadka ku baxaya, iyo taxadarada loo baahan yahay in la isla meel dhigo xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda, iyo guud ahaanba sida loo xaqiijin lahaa doorashada inoo dhici doonta inay noqoto mid dheelitiran oo loo dhan yahay oo laga raalli wada yahay, aanayna dhicin tacadiyo kala duwan caamahan doorashooyinka la yimaadaan. Si wanaagsan baa howlaha loo soo bandhigay. Kulamo dambena waa la geli doonaa arrimaha laga baarandegayo. Haatan iyo waxaa la sugaba waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay inoo qabsoonto doorasho ka baahsantii hore oo ka dhacaysa goobo ka fog, ka durugsan ama ka tiro badan kuwii hore, iyo dadku intaa ka sii kororsan. Waxaan aynu rajaynaynaa in si nabada ay noogu dhacdo doorashadaasi, tabaabushaheedii iyo qorshaheedii xag amni iyo dhinacyada kale kala duwana la isla meel dhigo. Shirku intaasuu daarnaa, guul iyo gobonimo ama dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Ra'iisul Wasaaruhuna wuxuu soo bandhigay aragtidiisa cad ee ku aadan qabashada doorashooyinkan oo ah arrimaha ugu waaweyn ee horutubinta u leh. Waxaa kaloo in laga baarandegay dib eegistii dastuurka, dhammaystirkii hannaankii deyn caafinta, sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada, iyo arrimihii masiiriga ahaa ee dalka iyo dadku ay ka sugayeen dowladoodu in aanu hakadgelin mar haddii doorasho la aadayo ay howluhu sidoodii u soo socdaan. Ra'iisul Wasaaruhuna ballanqaadka iyo aragtidiisii ayuu ku soo bandhigay shirka. Cabdicasiis Heykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.
محكمه مامولكا جوبلان ayaa maanta xukun dil ah ku riday eedaysan loo haystay weerar umar guux ayaa si dheereenaya maxkamada ciidamada qalabka sida ay dowlad goboleedka jubaland ayaa maanta xukun dil ah ku riday deeqo cali iyo kuuso oo kamid ah ragii fuliyay weerarkii hotel madina xxasi oo maanta loo fariistay gal dacwadeed la xiriira weerarkii ismiidaminta ahaa ee lagu qaaday hotelkaasi bishu markay ahayd 12kii abril sanadkii 2019kii xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ee jubaland axmed maxamed yaasiin ayaa ugu horeen maxkamadda ka hor akhriyay dambiyada loo haysto deeqo cali iyo kuuso eedaysanahan wuxuu ka mid ahaa afar eedaysane oo soo weerartay hoteelka casacasay eedaysanahan wuxuu noo qirtay inuu gacantiisa ku dilay 10 qof wuxuu ku soo weerartagayna quri akeya 10 qasnadood iyo 5 bambo maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in ay waafajiso sharciga kuna xukunto dil toogashada dhageysiga dacwada kadib gaashaan la dhexe bashiir maxamuud xareed gudoomiye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee jubaland ayaa ku dhabaaqay go'aanka ay maxkamadda ka qaadatay kiiskan qow cali iyo kuuso 19 jir ah oo magaciisa afgarashadu yahay muhaajir ina ijaabo isaaq ku dhashay iidaale ka tirsanaa al-shabaab halkaasna ay ku dileen 26 qof maxkamaddu markay dhageysatay qiraalka eedaysanaha markay aragtay xasuuqa loo geystay dadka soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin markay aragtay aayadda 178-aad suuratul baqara iyo qodobka 434 waxay maxkamaddu xukun dil ah ku riday deeqow cali iyo kuuso taasoo ah qisaastii dadkii uu ku xasuuqay hotel madina cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho talayaha qaybta lixdanaad ayaa maanta gaaray magaalada baydhabo ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdimaajid yare ayaa sii dheereynaya magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee koonfur galbeed soomaaliya ahna xarunta gobolka bay ayaa gaaray taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya garoonka diyaaradaha ee magaalada baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada xoogga gaar ahaan kuwa maamulka koonfur galbeed soomaaliya jeneraal maxamed sheekh cabdullaahi ayaa ka warbixiyay safarka maalmahan uu ku joogay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka wayse nabadgelyo aan ka naganay aan iyo taliyaha cusub ee guutada sagaalaad kaashan la dhahay xabad tarsi qaybta lixdanaad baydhow aan oo ka maqnay howl shaqo muddo aragday halbal ah magaalada muqdisho howlugu in banayn intiyo badan unaa ka guraysani taasoo aan ka badnaayti xuquuqaadka ciidanka iyo haddii aadan lahayti dareyska ciidanka haddii aadan fadhii meel raashinka haddii aad fadhi logistikada iyo qalabka dayactirka gaadiidka dhammaan howlaha uu noosani arday nabadgelyahani ka dhamaadeen waana haxalni walaay ujeedadan hayti ciidankana geeka iyo ku farax badanyi qaybta lixdanaad waqtigii hore maadaama arday ciidanka dhammaan mushaar wada halay isla markaasna xuquuqdii dowladka lahayd iyo halan may kale jareemay lahay ciidan triyer oo aragday systemka markii la mariyay ku gubdi oo aragday sida arday fasuulka iyo sawirka iyo walamad ah oo still xuquuqdii aan halna iyona may rajeyna maalmaha socda ani arday tiimkii aan saxafaday sida degdeg aan kooyan insha Allah may erkore qaybta lixdanaad may hoogdee waqtigii aan ka faylaytay oo arday iyada hor socoti xuquuqadkii ciidanka la halay gaadiid la halay meel raay tabarkii orday UK dib u furmohay mar dhaw maasha Allah qaybta lixdanaad may arday rajay horumar inta arday iyo horni arday horan socota oo arday sa arday dalsho iyo dadsho arday meel raay adoo ku difaacan isla markaana arday in la tartamaan qaybaha xogta Soomaaliyeed noocyo shal duun may erkore runtii guul weyn yar rogno insha Allah eed iyada mahadsantiin soo dhaweyntiin saraakiisha iyo meel raay
تتك أرضي صدق قيمة على هني رواي عبد ماجد عبد الرحمن ماجد جري راديها إي تي في يا ستي مقالة مقدشو بوليس كقول كبري أيام أنت صوبا لقي قمري إن مدبا أي قانتكو هايين عمر جوح لمر لباتها نوسي ديريو ciidamada booliska ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay qamri ay soo qabteen bilooyin ka hor kaas oo ay sheegeen inay ku soo qabteen howlgal ciidamada booliska ay ka sameeyeen qaybo kamid ah gobolkaasi waxana ay sheegeen in qamrigan soo gelintiisa gobolkaasi ay qayb ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa gobolka loogana baahan yahay in laga taxadiro in ay saraakiishii loo idmaday amaanka ay qamri soo geliyaan gudaha gobolkaasi gaashaan la dhaxay maxamed xuseen axmed xeeraliyaha ciidanka gobolka ayaa sheegay in tani ay tahay mid ceeb ku ah dhamaan saraakiisha ka shaqeynaysa amniga si looga hortago dhibaatooyinka isla markaana ay u horseedin wax walba oo dhibaato ku keeni kara bulshada gobolka ee aniga wax rabaa maadaama aan xeeraliyaha ciidamada inaan halkan ka sheego ee tii qayb sanaag soo sheegay waxa khamriga laga qabtay dad saraakiila wax rabnaa in la horkeeyo sharciga ee waana tagi doonaa sanaag daaladmo ee muhiimadu waxa weeye ama ciidan ahow ama sarkaal ahow ama shacab ahow sharci ayad ka weyn ma jirto ee waxana ceeb ah qof sarkaal oo lagu aaminay ee wadanka nabadiisa iyo karaamadiisa inuu waxa ka shaqeeyo ee waxaan ku rajaynayaa inaysan mar dambe dhicin in sarkaal ciidan uu waxaas ka shaqeeyo waxaan u direynaa tali ururada iyo taliyasha ee militaryga ee jooga goobahaas in la keeno cid walba oo waxaan oo kale lagu tuhmo waana ognahay in hadda dhibaato ugu badan oo wadanka ka dhacay waxa weeye dad cabsan oo rasaas rida ciidamada waxaan markaa uga digeynaa waxaan uga digeynaa inay waxaas oo kale ku dhaqmaan kusimaha gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa digniin u diray dadka ku howlan ka ganacsiga qamriga sanaag labada xeeraaliye waxaan ku salaamayaa salaamka salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh anagu haddaan maxkamadda darajada koowaad nahay cid kasta oo lagu qabto khamri maadaama sharcadeenu ku tilmaamayso khamriga inuu yahay umul khabaais hooyada wax xun oo kasta haday noqoto dil haday noqoto waxa weeye tuugo wax kasta waxay ka bilaabataa khamradaas ka bilaabataa cid kasta ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqoto waxaan uga digaynaa in khamro qofka lagu soo qabto haddaan maxkamadaha nahay inaanu sharciga waxa weeye ay leeyihiin marsiin doono sharciga ay leeyihiin inaan marsiin doono ciidanka booliska soo qabtay labada gobol aad baan mahadcelinayna haddana maxkamaddu waxay amraysaa booliska in la fuliyo waxa weeye khamradana la burburiyo xashadana la gubo taliye bashiir cali maxamuud ayaa sheegay in qamrigan ay soo qabteen bilooyin ka hor isla markaana ilaa iyo hadda ay soo gaarsiiyeen si ay baaritaano ugu sameeyaan waxaana uu sheegay in maxkamadda gobolka ay ku wareejinayaan kiiskan qamriga ah ee lagu soo qabtay dhalooyin qamri ay ku jiraan oo lagu dhexgadayay qaybo kamid ah gobolkaasi Bari qamriga waxaa gacanta lagu dhigay bishii saddexaad toddobaadkii ee sanadkan ilaa waqtigaas gacanta waan ku haynay waan ilaalinaynay afar iyo afartan nalo oo daray jiima ayuu ka kooban yahay waxaana ku aadeysan sarkaalka dhowaa ciidamada qalabka sidaa ciidanka daraawisha ka mid ah laba xidig leh siciid cawad siciid baa ku hadlaysan kolle u gacanta waa lagu soo dhigayaa laakiin kiiskiisa waa dhammaystiran iyo muujintii markhaantii cadowgihii waa dhammaystiran ayaa rabaa inaan xeeraalinta ku wareejiyo iyo maxkamadda awoodda leh dad badan ayaa muddada aan haynay waxay lahaayeen qamrigaas taliyaha qaybta ayaa isticmaalay oo meel marsaday dacaayado badan baa la gudbiyey weliba dad mas-uuliyiina ay ka mid ahaayeen halkaa waxaan ku cadeynaynaa buliisku waxay gacanta ku dhigaan inuu yahay ammaan sidoo ahaydna ugu hadalayaan iyagoo ilaalinaya musharafta iyo karaamada ciidanka buliiska anagoo dhowrayna anagoo dhowrayna mas-uuliyiinta naga idmaday intaba iyo tan shacabkaba saaru badbaadino waxa weeyaan waan xafidnay haddee hortiina waan soo bandhignay halkaas ayaa lagu gudi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu wasiir xamse ayaa sheegay in guul laga gaaray arrimaha gargaarka siyaayaha wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay maaraynta iyo ka shaqeynta horumarka biyaha dalka
xamsa saciid xamsa ayaa sheegay in istaraatiijiyad laga leeyahay saameynta kheyraadka biyaha ay tahay tallaabooyinka lagu hagaya kheyraadka waxa uuna sheegay in ka wasaarad ahaan ay qayb weyn ka qaadan doonaan wada shaqaynta iyo ka mir dhalinta istaraatiijiyadda waxay tahay maanta farax weyn inaan soo qayb galo wadatashiga labaad oo lagu doodayo arrimaha horumarinta biyaha biyaha mar faa'iiday leeyihiin marka laga hadlayo marna waa musiib waddankan aniga waxaa ku maleysaa biyaha inaan ka faa'iidaysan waxaad tusin kartaa 11 bilood waxaan ahay 3 fatahaad biyahaas meela kunamada adiga la sheegay marka ujeedada laga leeyahay sameynta istaraatiijiyada maaraynta kheyraadka biyaha qarunka ayaa in la bixiyo ama la tilmaamo tallaabooyin lagu hagaayo kheyraadka iyadoo loo raacayo himilooyinka iyo siyaasadda la qaatay ee dowladeena istaraatiijiyada sideedaba waa in lagu horumariyo iyadoo la adeegsanayo fikrada sida ugu fiican ama waxtarka badan ee loo adeegsado ilaha jira ama soo ifbaxaya si loo gaaro himilooyinka istaraatiijiyadan kheyraadka biyaha waxaan aaminsanahay inaynu xoogga saari doonto in lagu maareeyo dhinacyada horumarka biyaha waana inay wax ka qabataa arrimaha muddada dheer laga maqnaa ee dhismaha ama kor u qaadista awoodda maaraynta biyaha ee dalka istaraatiijiyada noocan oo kale ah waa in lagu daraa aragtida daneeyayaasha iyo stakeholderka kheyraadka biyaha iyagoo loo daray habka dejinta istaraatiijiyada waxaan rajaynayaa in istaraatiijiyada noqoto mid wax ka qabato dhiirigelinta wax soo saarka gudaha iyo dhiirigelin maalgashiga dibadda taas oo laga maarmaan ah horumarka dhaqaale joogtada ee dalka ka wasaarad ahaan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka iyadoo tixraacaysa waajibaadka qaran ee u yaal waxay qayb weyn ka noqon doontaa hirgelinta wada shaqaynta kamardhalinta istaraatiijiyada insha allah waxaan kaloo rabaa inaan maanta na xasuusiyo beri waa 14 october dadka qaarkood waxaa umalaysa inay bilowen laakiin still qaybihii dambe ee warka raadiya ee telefishinka City ayaan isla soo gaarnay wasiirka koowaad ee dalka ayaa maanta xariga ka jaray dhagax qaadidda wadooyinka qaar ee magaalada muqdisho cumar guux ayaa mar labaad noo sii ambaqaadaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa daafuray xarig ka jarista wadooyinka magaalada caasimadda ee muqdisho kuwaasi oo u xirnaa sababo amni ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu xusay islamarkaana uu ballanqaaday in uu furayo wadooyinka dhiman iyadoona shacabka uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ridda wadooyinka xiran ee magaalada muqdisho waxaa halkan u imid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka soomaaliyeed aniga markaan shaqsi ahaan lafsadayda ka soo qaado bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha wadooyinkan runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha wadooyinka magaalada muqdisho magaalada muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii farax badnaa ee wadooyinka magaalada ay xirnaayeen walaalayaal ilaalinta amniga waa mas-uuliyad dhammaanteenna wada saaran fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada muqdisho degan waad xanuunsateen waad dhibaatooteen caruurtiinnii iskool way aadi waayeen qofkiinnii xanuunsanaa qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada muqdisho dhammaan fursad way u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan saas darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas aniga iyo madaxda iga sarreyso madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku ugu horreeyo oo kan danqanayna arrintaas inaan nala qaadaan shacabkii soomaaliyeed gaar ahaan shacabka muqdisho haddaad tihiin mas-uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka sababtaas saa uu leeyahay waxa weeye dadka dhibka noo geysanayo dadka idiin ogoleen inaad horumar gaartaan dadka idiin ogoleen
إنه عروتين وحبرته إنه إسبتالات كتكتان إنه هويوين كسو مولان وضد أنك نقول حجيره ضدك أنك نقول حجيره إذن يرد وبدن إيها إيها بابسن إيه دولني يتحد أنك وضو وحان ربا ضد فرقو تلسة إيه قريوه كو قارينا يو ضد فرقو تلسة إيه ميلاها ديبك اللي قسو هوغو نالا شقية هدا شعبك سومالية تهين كل جيل مسؤولين مقاضي كرنو هدا إذين كان نلقى فول ما دقضو وحان إذن كعود سنة يا أنك ردن لو جرتا إذن كان ردن إذن كو جرتا إنا ضدكاس فراها ير إدبك نوهايو أبسوشيتان أو أدنو داكتان عيدة مدى أمنية ما هن مستقبل كيني عروتيني ويوين كيني إني لبكا أمرا أفرق فول أو نبديد مركا إذن كأيان ربا إنا مسؤوليدي إذن كسو رجيو ودوينكي هدى قار بالفوري قارنا ويدمينيين قار كاللفوري وحي تسالون نقونا يان كوة ديمان هدوا اللي كوة ديمان إلا دميستورة سببتوا وحال تجاهلينا إنا شعبك نالا شقيان ويدين عين استاغان مناسبة يا وحا قوبجو كاها تليها عيدان كبوليس كسوماليا كوحيقين كيسا تليها غايبتا قودة قبل كبنادر قدوميها الدقمدة خضن يسراكيل كترسان عيدة مدى بوليس كي يكوى مامل كقبل كا عمر قوح راضيها يو تي في قسيتي مقدشو ورقة راضيها تلفشن كحرونتي سدحي مقدشو خلقا يكسو أقميرنا ورقة وحي لسعو سيري عريقو داعد خلقا كاميرا دايقا قابيني سعيد كي عبد ماجد ورقة ورقي سحيقا سيلا يو نبت قليل.